dadka wada shiid waay dalka xubeen dhaqaale dhaqaale awraa la rabay maxaa dhaqaale awraa hadii xamis cabdi bare qof la magacaa waay agaasi waxeed qof dhulka tiray xamis soo magacaa waay waxaas dhibaato waay aad loo hadal hayay xukuumadda xukuumadda ma waxaa jiro motion aad ogtahay oo xataa dhinaca ka saxiixday oo xukuumadda laga wado yes xukuumadda wax ay wado isto tusaale ma ahan nin shacab uu daqanay ma tago leedo ma qoslo ma farxo murug ayaa wejiska muuqataa wasiiro kama is haystaan iska damaashaaday iska dalxiisay lama dhihi kar nimin wasiiro weji ka muuqdo murug ka muuqdo daawadayaal hadda waxaa ila taagan xildhibaan maxamed xasan maxamed oo inta badan loo yaqaano xildhibaan murjaan xildhibaan ku soo dhowow risaala tv su-aasha ugu horeysa waxay tahay maadaama xildhibaan aad tahay golaha shacabka maalmihi lasoo dhaafay qaraxya ka dhacay magaalada muqdisho weeraro toos ah qaraxyaas waxay sameeyeen dad dhintaan dad dhaawacmaan shalay banaanbaxa ka dhacay magaalada muqdisho oo xukuumadda ay soo qabanqaabisay ama dowladdaba bal aragtidaada waa dhowe risaala tv aada u mahadsantihiin xukuumadda waan aragnay banaanbax dad oo lasoo qaqaabiyey oo mataqaana inuu bulsho weyn ahayn oo dad yar oo degmooyinka laga keenay oo shacabweynaha soomaaliyeed inay banaanbaxan xaq u leeyihiin inay dhiig oo argagixisadan iyo dhibaatooka shacabka inay ka dhidhiidiyaan waxay leeyihin awood u leeyihiin shacabka horta in la ilaawo inay raajico waxaan ka taasiinaa qarxiga ku dhinteen dadkii masaakiintaha oo iska damaashaaday oo waqti qaadanayeen oo guryooda ka soo baxeen oo magaalada amnigeed iyo waxaan is ogaayeen meeshka leeda taga ku dhintay allah u naxariisto intay dhaawacnay allah caafiyo intaas kadib waxaan leeyahay xukuumadda wax ay wado isto tusaale ma ahane ma aha shacab un daqan nin shacab un daqanay ma tago leedo ma qoslo ma farxo murug ayaa wejiska muuqataa anaga baarlamaan ahaan sabtiga waxaan u joojinay tacsida taalo shacabka inay dhiigi u shubno u tagno dadka aan la hadalno qof walba inaan wacnoniyo maalintaas isbitaalada hala tagan dhahno ma ahayn inaan baarlamaanka intaas maalmood u xirnaa shacabka u xirnaa oo dhahnay shacabkii horta haloo daqdo haloo tago wixii loo samey kara haloo sameeyo ma ahan inaan leedan tago dalxiis u tago ama kaabeen ani ka shaqeeyay ma ah waajibaadkii xukuumadda laakiin wasiirada iyo dadka ka qaybgalayaba waxay markaas sheegaya inaysan marnaba raalli ka ahayn xasuuq loo geysta shacabka adina waxaa leedahay dalxiis waa dareemka tihiin wariyaalaa tihiin waxaad dareem kartaa waa dareem kartaa meesha wax ka dhacay wasiiro gaama is haystaan oo iska damaashaaday iska dalxiisay lama dhihi kar nimin wasiiro weji ka muuqdo murug ka muuqdo qofka murugka muuqdana gacmaha si mataqaana is qabsadaan si ilmihii oo kale liido la tago la dalxiiso mase ahayn inaan shacabka dadka wax u sheegaan la hadlaan hala kaco dhahaan qawaarijaan lasii qabtala dhahaan nimankan arxandaryaashan oo dadka dhibaatay oo meel walba ay ku dhibaataynayaan degme iyo caasimad iyo meel walba oo dadku dhibaataynayaan inaa dhahaan haloo kaco dhahaan ay ahayd xaq u lahaan shacabka soomaaliyeed ma ahan laakiin nimin dalxiis loo tago nimanka fadhiidka ah xukuumadda midhi karan anig waa fadhiid fadhiidka waa inay wax ka qabtaan xalay shiraa dhacay xalay shiraa dhacay shirka inaan dhahayno isdhahayno amniga waxa laga hadli doonaa amniga lagama hadlina safiiro mashquulina la dadka loo mashquulinaa xildhibaanada la mashquulinaay xildhibaan qaarkood la mashquulinaay xildhibaanaha tihiin maxaa xukuumadda ula xisaabtami la adiga hoosheed way socotaa maalmahan dhow oon dheereen waan arki doontiin ambo waa fakaday waa dhintay waa fakaday imaanay wayahay dhinaca kale sacdii lasoo dhaafay shacabka social media waxaa la dhex marayay shiid ama dhaqaale yare ka jirta waddanka maxaa sababa is leedahay waxaa sababay kambanida barefat dadka la siinayo dhaqaalaha la siinayo oo nin walba ehelkiisa intii dhowr qofoodoo keensanaa dalka shiidaa ka jira waa run cayaalkii meelihii waxaa ka heli jireeni mataqaanaa tiktok iyo meelaanka dhallinyarada ay ori jireeni cabsho darteed magaalada guryahooda ay fadhiyaan shiid xuna magaalada ka jiro waa runtaas waxaa keentana dowladdii int meesha ka shaqeyn laheed dhaqaal abuur shaq abuur kambinii bareefado yarar oo qaraabo laleeyahay ayaa waddanka wada qabsaday xukuumadda xukuumaddii waay dadka wada shiid waay dalka xubeen dhaqaale dhaqaale awraa la rabay maxaa dhaqaale awraa haddii xamiis cabdi bare qof la magacaa waay agaasi waxeed qof dhulka tiray xamiis soo magacaa waay waxaas dhibaato waay xukuumadda waxaas ay ku dhaqanto wasiirka maxaa qabanaa dad dhaqaaleyarada u saameeyey ma aragtay boqolaal qof ay soo wacday shirkadihii ganacsatadii
وتك ولا كل عرة هذه سام كوس سعتنا شعبك كعماء ثلاثة جاي مالي متقع أنا كذا كين يو متقع أنا ماله ومتقع هذا كذا عقلة دتك إنك عان بلشوي إني مكان مالهن حكومة دتي أركتين وان وقت متوافقة كويسو إد والبو هك عان حكومة ماشة متعلى كلسوني أنا وكل الله وأنا أنا كم حلوان أهان أنا كه ماشان هك عان دتك وزير لما جعوي هبل اسمه وحمل اسمه من بدلاي ماشان تلاوش على نقادنا أمنية لحظة تمينا وزيرين ولحظة تمينا وقاركوت إن اسمه ذن ملحق حين ذلك كيهين سيد الجامعة كل معلومها عن أمبيلي صورة تاني مركز الفريق أفرمي هذا له هذا الهي حكومة ده حكومة ده موحى جرو موشين أوقت هاي أو حتى لنا عايز أكسر حذاء حكومة ده لقوض يس ها واجرا كان قريبين لكن قرتي تي ما عندهم وقت وقت الليل هاي وخوف الوقت اللي هي حكومة ده نوك اسمه ذي وزير اسمه ذي بقى متى قانا أيوة بلا أو شقالة وشقالة شقالها كليته شقالها أيوة كليته كده ممكن تبصين ما هي تاس وهاش واسع تاع لكن من كان وزير ده وشقالي مساكين كورت منها هي وحق عنا هي أي بسي متى قانا المية وخلاص استعمال هي أرض حلو هي ولا كان أتك كان أتك واحد سواك قدو مني لبس أنا جانس سين حكومة ده أنت سكب بدننا جانس دم نوجمة بنانو واسك علينا دسك برشود أو هذينا برشوي إذا ما كان ماله لين عشور هذين صاروا لين أحلين كل وقت هي لين ما أنا الله أرك حسد أرك حسد عن سقابنا عن سو استاجنو دس كان عند واحد ما كان مجرتو إنا سو شيت كحلاقو بحكرا بنا بحوين إنا كانوا أو أن هربودينو حكومة دان يجري ده لو قالوا سي ملاك الكل عنو كله جريه لو قالوا قوانيه ويا كمبني قاس لو سيجي قالك كبني لو ريج كبني برافق ضد الله وشخصيات له أي ذلك لو ريجي